الأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام، اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا، اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا، اللهم اجعله شهر عز للإسلام والمسلمين، اللهم اجعله شهرا للنصر والتمكين للإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. waxaanoo afur ah ilmaha waxay dalbadeen kabaab oo hilib, hilibkan oo shiidana usoo shiiday iyo kabaab ay dalbadeen. cashana waxaa wadhigayaa chickenkan oon soo dhaqay saalka siinba oo nadiifka ah, dabkaan u shidayaa, maraq yar ka baxaayo huf inuu ii dhaaraba huf markuu dhaho isagana u foornayn doonaa insha allah. saasaa rajaynaa isku soo noqod wanaagsan. kabaab iyo rooti ay ku afuraayaan timirtooda iyo juus aan shiidaayo oo kaala arag ah oo xalay aan ku baroobeeyey markaa xalay ku baroobeeyey maasha allah. oo kaala aragaan xalay ku baroobeeyey macaan badan idinkana waa ila qaybsan doontiin insha allah. soo noqod wanaagsan. kabaabka aniga waa ujeedaa biyaan ka miiray waa iska biiraacyaa hufaana ka siistaa waa ujeedin soomaa daboolkiisa wax yar u dheereena jagagax markuu ii dhaho bii yaraa ku shubanayaa bii yaraan ku shubanaa daboolkiisa u dheereena. waa kanaa waxaan ku darsanayaa labadan basal iyo toontaan iyo karootadan aan hoolanayaa markaa ka dejiyo xawaajiyaashii waxaan rabo dooradina waa ka sugi karaysa soo mujo. isku soo noqod wanaagsan. kabaabka iyo dooradaba waxaan rabaa hal saxan inaan wadaajiyo ninba taagtiisa qodax ku tagtaa meeno cunto dambe oo la daadinayo ma lahaan dhah anagoo maalin walba dalabka ku karinaya haddana qofka haduu biyo cabbo uu qaro cuno ilmana ay yihiin afurkii wuu dhalgayaaba. xataa waxaan sameeyey afurkii oo kulul wallaahi saa u leeyahay qur-aan aan akhrisanaya afurki waa dhammays aa jikada liigu dhex addimayaan arkay waayo cuntadii oo kulul inay cunaanaa rabaa maalinba wax waxaan u siinahay maasha allah inay muxuu ahaa afurka iyo soonka iyo ka caajisin ojeeda biyahan isaga lee dheli weli waa kortaagnaa markuu intii igu bislaado xawaajiga leh kofanka u gashanaa mujadino soo noqod wanaagsan. haddana soo noqod wanaagsan toon waaye toonta iyo kan bahashaan sooskaani waxaan dhan ku jirta iyadana waa ku darsanaa xawaaji dhudhub waaye filfil iyo heel iyo qorfo yar waa iskaga yareynaa anaga bariiskana waa kaas insha allah digsigii oo eberna ku korgeeyey marka waa dalacanayaa hilbihii kulli waa ii diyaarsan yihiin insha allah waa isku soo noqonaynaa videogan dhaqaaleysanoyaa haddii videoga dheeraado waqti dheer uu sugaa marka qof kasta bariis buu ka saayaaye xoogaha afurkii la wadaago waa ku diyaarinay maasha allah timirki timirtii oo laba nooc ah fruudkii baaquliyaashan batiiqo way ku gurunayaan haduu ilaah
ilaahay idmo salarki ilmaha qaybna ukunay cunaan qaybna bahashaas iyo kabaabkoodii marka taraawiixda ka baxno bariiskan isku qabanayaan qamadiya adeer ku suxiranaya ama baasto ama markaas waxay suxuurta ay rabaan ay ka helaan insha allah ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barina soonkan soonkiisa cimri dheer iyo caafimaad qab qof walbana siduu jecel yahay oo kheyr allah u yeelo afur wanaagsan meel kasta adduunka joogno sharka allah naga qabto kheyrkana allah na siiyo asalaamu calaykum.